كلهم وربعين هاد كونا نسيدة وضا تشركة وقو قبتال حبناها وقان كوكو سريا سعادة السياسة دا اي واحي سي وضا تشرف فارين باقا وقو درين برشادة دير وداك تاكو دا دقان ديگان كدرر ويني اي دقم دا اي لفوين اي قو بالكساناك او دوان دير ركو دحمر تي ديگان كاسي يقون اوكو باقي ني علا دا چوچيان إذا مركان أي كشقي النبضة وحيد حدو ديا لنا أي كده ما يستن وده هذل عبد الرحمن محمد عبد الله إره قدوميها أقل كوكيل ذا أنا قدوميها حسب كم عارض كوداني مجاهد موسى بيح عبد قدوميها حسب حاكم كتلا ذا هي كلمية يسدو كلا عبد ناصر يوسف قضاء كحجين كحجيها جودة حسب كعدالة يدري الكوعد أي فريمة هنسي وده شراو دري وحنا إذا دين سدان الدراء أسوة شيء ذي إسكوميت بانو خلنا هاي waxuu hayay qaranimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka shacabiga reer Soomaaliland ba isku mid baan ka nahay oo tartanka gudahaayaga naga dhaxeeya badana waxuu hayay kuma kala tagno wixii qaran ee danta guuda saadiraadeed maanta waxaan halkan markaa aan isku nimi oo markaa halkan uga soo jeedina baaq dheer oo nabadeed beelaha diga waxuu hayay degmada Ceelafeyn ku dagaalamay باغ نمدد بان هلكن اوغو سو جيدين هدان نهاي احساب تقرنكا وان لان نهاي مخو هايي ديق يعلاد ايو مغران صاحبد جوجيا اما ترود راعيه وحن كو اوترينا انو او جيتسو نوابدينتا دلكا او دن غار هانتا مانتا حق قبشدي وانا غوان واي علاداسي waxay leedahay waji aad iyo aad khatar u ah xiligeen ugu baagantay muddaday qaadatay sida u dami weeyday waxay baantay loogintido baaqaygu maanta waa ka qaran ko dhana waan ku qotareyna waa u celna dadka deegaanka dhibaato ka dhaxaysa inay aqal keena saw sheegay odaygii hore ee Cabdiraxmaan Sid iyo Sosodo iyo walaal iyo ilmaabti iyo ilmaade xoolaha wada leh beeraha wada leh daaqa wada leh magaalada wada leh taadeer xaqiiq kala qabanaya ina fiisnaf bayda gaalada buugti ina lagu filan dhig iyo la daadiyo iyo dhibaato ka dhacday meesha marka waa baaqaran ficiliyan nabad ka taliyan wixii dhintay ilaahay uu naxariisto waa tacsiideenina marka waa tacsiideenay dhammaanteena samiriye iman inaga ilaahay naga siiyo qof u dhaqama maalana Soomaaliland oo inaga dhinta nabadgelyo darro iyo caqli darro kuwii dhaawacmayna ilaahay caafimaad ha siiyo xukuumadda Soomaaliland iyo ciidamada qaranka oo ku bogaadinayna doorka ka ciyaaray nabadaynta waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka Soomaaliland haday yihiin madaxda dhaqanka هذه هي قرطة ده يا هذه هي قريبة كريبة الشدة واللو بعدين كقريب قاتان دلني يلا ده دمر كقريب كستا نبضين تاني كقريب قاتان وحن وباقينا ييجي لفتي جودنا إنا يقول مدان سيدا هو نخسها بدل ما أهمر كي يقول يزي أسد أنا كلام مسؤولين تاسحات السياسة دو كنا وربعين ده قبتان ay fariin ugu direen bulshada oo diritooduna ahaydni soo noqnoqonaysay maalmihii laga soo gudbay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa